in marka uu horeysa in guddiga xalinta khilaafaadka waa guddiga qaabilsan in xalinta khilaafaadka ka soo laaban karaan doorashooyinka ka dhacaya goboleedyada kala duwan oo ay aqalka sarana ay ku jirtay in doorashooyinkaasi in qofka soo dacwoon kara uu yahay horta marka uu horeysa waxaa soo dacwoon karaan dadka ay saameynta tooska ku yeelatay in doorashadaasi oo ay ugu horeeyaan ergada doorashadaasi ka qaybgalaysa in guddiga xulista ergada oo ah ilaa 5 xubnooda in dowlad goboleedkaasi in ku metelayaan amase in deegaan doorashadaasi laga soo xulay qabiilka ama jufada u dhalatay in kursiga cidda leh ah in sidoo kale waxaa soo dacwoon karaan in musharaxiinta oo musharaxnimadooda ay dhibaato ka soo gaartay ayaa iyagana dacwooyinkaasi xaq u leh inay usoo dacwoodaan in bulshada rayidka oo ka mid a guddiga xulista ergada ayagana way soo dacwoon karaan marka dacwooyinkaasi in annaga ilaa hadda waxaana soo gaartay oo ay naga soo gaartay golaha shacabka in laga soo bilaabo maalintii ugu horreysay oo doorashadaasi la bilaabay ilaa maantadan aan joogno waxaana soo gaartay in 5 dacwadood oo isku noqonayaan laakiin 6 kiis oo 6 in oo dacwoodayaal ay noqonayaan in 2 dacwadood oo midda ugu horreysay eed Soomaaliland naga soo gaartay oo kiiskii ugu horreeyey uu ahaa in sidoo kale 1 kiis oo galmudug ah oona soo gaaray sidoo kale waxaa jirtay in dacwad naga soo gaartay Soomaaliland oo iyadana ahayd ilaa 3 musharaxiin ay ku jireen in 5 musharaxiin ay noqonayaan sidoo kale oo maxaa yeelay in Soomaaliland saa ogtihiin in kuraasta waa erga wadaag marka 3 kursi oo erga wadaag ahaayeen ayaa waxaa laga soo dacwooday ergadii ergada maadaama ay dacwada ay ka taagan tahay oona ay soo dacwoodeen dadkii musharaxiinta isdiiwaangeliyey oo shahaadadii qaatay iyo sidoo kale oday dhaqameedyadii ahaa guddiga xulista ergada ku jireen ay soo dacwoodeen waxa ay saameyn ku yeelatay 2 kursi oo kale oo iyagana dacwoodii ay saameyn ku yeelatay marka 3 kursiba waa la wada hakiyey sidoo kale kursiga ugu dambeeya wuxuu ahaa mid ay deegaan doorashadiisa ay baraw ay tahay oo dacwo ay naga soo gaartay intaba si nabada ayaa lagu xalliyey in iyadoo aan u raaceen anaga habraacyada ay inoo dejiyeen madashooda tashiga qaran in habraacaasi ayaan u fiirinay baaritaan rasmi ayaa lagu sameeyey baaritaanka markuu soo gabagabooyna kuraastaasi xalkeedii ama natiijadii ugu dambeysay ayaa lagu dhawaaqay guddigan ay ku dhawaaqeen marka haddii dacwaduhu uu ka laabto uu yidhaahdo aniga dacwadii aan qabay ee aan dhahayay qofkaani qalad ayuu ugu sameeyey waan ka laabtay annagaana si hoose u dhammaysanay qaladkiina waxba kama jir hadduu yidhi halkaas ayaan ku joojinay 2 dacwadana halkaas ayay uga laabteen dadkii dacwoodayaasha ahaa in sidoo kale waxaa jirtay dacwooyin dhowra oona soo gaareen oo aanan shuruudihii dhammaystirin waxaa jira dadka qaarkood ayagoo aanan aqoonin in qaabka dacwada ay tahay in habraaca dacwada loo marayo in habraaca guddiga xalinta khilaafaadka ay diiwaangelinta ku sameynayaan ayagoo aanan ogeyn ayaa laga yaabaa inay lacaguhii kusoo shubaan accountkii kadibna ay guddiga u yimaadaan marka in habraacii haddii loo fiiriyo oo stepskii ama tallaabooyinkii loo baahnaa inuu qaado qofkaani uu ku noqon karay dacwoodo rasmiya haddii ay dhammaystirmi waayaan waxay noqonaysaa dacwadaasi mid invalida amase aanan sax ahayn sidaas ayayna u noqonaysaa mid aanan laga garnaqayn waa yahay 5 kursi balse waxaa jira kuraas tiro badan oo dadkii u tartami lahaa sheegay in laga xiray guddigii xalinta khilaafaadka ahna dacwadooda inay u gudbiyaan laga hor istaagay deegaan doorashooyinka marka la leeyahay waa 2 deegaan xamar kale kuma ekidiina federaalkii deegaan walba oo doorashada ka socota ayaa tagtaan kuraas qaar waxaa nala hadlay dacwad qabay balse meel ay u maraan guddiga xalinta khilaafaadka waa dacwadoodiina sida u gaarsiin waay arrintaa ma jirtaa may ilaa haddartaan waxaan caddaynayaa in aysan dhicin in guddiga xalinta khilaafaadka xafiiskooda inta la yimaado ay yidhaahdaan dacwo kaama qabanayni oo afcada inay yidhaahdaan guddiga waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan haye dacwadaa tahay soomaa way dhageysanayaan dacwad wuxuu ka dacwoonayay weydiinayaan asaga wuxuu yahay qofkaan ay weydiinayaan maado dhaqameedkiiba ma guddiga xulista ergada ma in qofkii musharax ahaa oo shuruudihii soo buuxiyey miya intaas markay fiiriyaan haddii habraaca qoran ay madashooda tashii qaran noo dejisay inaan guddigan wax ku xaliyo ee hadday waafaq uu qofkaasi u waafaqo oo shuruudihii laga rabay uu soo dhammaystiro kadib waxay noqonaysaa in guddiga ay diiwaangeliyaan sidaasina ay dacwadda ay ku qabtaan maxaa yeelay maanta sidaa ogtahay in ra-iisul ku-xigeenka dalka waa madaxda ugu sarreysa ayuu ku jiraa ayaa dacwo laga keenay
إن جودي حالنت خلافات كانوا واقع قبتن دعودي بارتان أي سمين كدبنا نتيجة الرسمية هذه كل واقع شركة هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسمي سقيمة دميس بلاران حرموين كإنترنت كا يكارك كو هذا الكيادي أنفع بلاس حرمدا عصب إيه لباتن إيشان تسنتي وحا لقدقي أفر بقولو إن بي إيو 8 دقيقة أو كو هذا الكجودها حالك حرمدا بوينت 5 كان لقدقي سيداد بقول إيو كنتون إن بي إيو 6 دقيقة أو كو هذا الكجودها حرمدا حالك دولار وحا لقدقي لبا جي بي أو إنترنت داتا بقول دقيقة أو كو هذا الكجودها إيو كنتون فرين قراليد لبا دولار وحا تكوهلي كرتاشن جي بي أو داتا لبا بقول أو دقيقة أو كو هذا الكجودها إيو بقول فرين قراليد شان دولار وحا تكوهلي كرتاشن لبا يتومن جي بي شان بقول أو دقيقة أو كو هذا الكجودها إيو بقول إيو كنتون فرين قراليد تومن دولار وحا تكوهلي كرتاشن لبا تن إسداد جي بي أو إنترنت داتا كون دقيقة أو كو هذا الكجودها لبا دقيقة أو دبدا يسد ده بقول او فرين قراليدا اوغو شوبو اي في سي بلاس كاغا حدق 72 يا افر حدق نمبركا حدق لعقتا افرجيس اما كاركا كو هادلكا حدق 126 افرجيس كديبنا راع تلماماها.